isku soo noqosho wanaagsan daawadayaal meel walba aad dunida ka joogtaan una diyaar garooba faahfaahinta wararkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi uu hoggaaminayo oo ku sugnaa magaalada Jabuuti caasimadda dalka Jabuuti ayaa ka ambabaxay magaalada Jabuuti iyagoo markaasina u ambabaxay dalka Turkiga kadib casuumaad rasmi ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ka helay dhigiisa dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaana waxaa Turkiga u raacay qaar ka mid ah wafdigii markii hore kula sugnaa caasimadda Jabuuti ee dalka Jabuuti. Wixii warar dheeraad ah ee ku saabsan safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dalka Turkiga kala soco bogagga aan ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, YouTube-ka iyo Twitter-ka.